waxaa maanta magaalada muqdisho ka furmay babaxooleedka u dhaxeeya hay-adaha u xil saaran dib u-eegista dastuurka kuwaasi oo kale ah wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka guddiga la socodka dib u-eegista dastuurka ee baarlamanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u-eegista iyo hirgelinta dastuurka kaasi oo socon doona muddo saddex maalin ah inta uu socda shirkan bambaxowleedka ayaa waxa ay saddexda hay-adood uga arinsan doonaan wejiga saddexaad ee dib u-eegista oo la filayo in baarlamanka la horgeeyo sida ay sheegeen hay-adaha ku shaqada leh guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u-eegista iyo hirgelinta dastuurka burhaan aadan cumar iyo guddoomiyaha guddiga dib u-eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamanka federaalk soomaaliya xildhibaan xuseen iidow ayaa ugu horreyntii sheegay in sanadkan wax badan laga qaban doono dastuurka dalka waa laba arrimood baa ugu muhiimsan labada arrimood waxay tahay qorsho cad oo dhammaystiran oo dastuurkan sidii logu dhammaystiri lahaa in la helo oo wakhtiyeysan in halkan uu ka soo baxo saddex bari kadib anaa ognahay meeshan gaarayno iyo tallaabooyinkan qaadayno iyo geedi socodkan wakhtiga badan soo qaatay siduu ku dhammaan lahaa tan labaad waxay tahay in saddexda hay-adood ay isku aragti midaysan ay ka yeeshaan howlaha hor yaala oo hortuminta u leh oo ay ka mid tahay arrinta hadda aan sheegiya qorshe howleedkaas iyo sidoo kale arrimihii shaqadu ku bilaaban lahayd oo ay ka mid tahay eemataqaana habraaci sida lagu ansixi lahaa baarlamaanka dhexdiisa iyo sidoo kale shaqada hortaala kalfadhiga baarlamaanka soo socda haddii la hiydmo la horgeyn lahaa marka sa aad og tihiinba ilaa inay o aan aada ugu rajo weynahay inay sanadkan uu yahay sanadka soomaali ugu nasiib badan tahay sanadkan inuu noqdo sanadka tallaabo weyn oo loo qaado dhinaca dhamaystirka dastuurka waxaa bilaabanaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka baarlamaankuna waa hayad hayadaha

addranaqqwasiirka wasaaradda cadaalada iyo dastuurka ee xukuumadda federaalk soomaaliya xasan macalin oo isna dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay in dastuurka uu lafdhabar u yahay dowladnimada dhowaanna lasoo gabagabayn doono baarlamankana la horgeyn doono dastuurka dalka dastuurkiisu haduusan damdhamaystirnayn macnaheedu waxa waaye dadka soomaaliyeed ama bulshada soomaaliyeed oo aanan dastuur haga dowladnimadooda aanan ku heshiinin oo aan isku raacin runtii hadal badan maanta meeshaan ma yaallo sidaa ka muuqata waxaa loo soo diyaargaroobay gebagabaynta iyo dhammaystirka iyo in la galo wejigii saddexaad ee dastuurka oo runtii aambaqaad weyn oo bulshada soomaaliyeed maanta aan rabno inay nala ogaato oo ah dastuurkii bannaanka oo la jiray oo dibadaha oo la jiray oo lagu hayn jiray xaafadaha lagu hayn jiray in dastuurkeennii wejiga saddexaad uu galay macnaheed uu yahay in baarlamaankii soomaaliya oo hahaddii ugu muhiimsanayd ah in la dhex gayn doono baarlamaankeenuuu ka doodi doono arintaas marka arin taariiki ah waay o aan runtii maanta isku bogaadin karno dadka o darorso arrimaha siyaasada soomaaliya ayaa qabaa in dastuurka dalka loo baahan yahay in xilligan qabyada laga saaro arintaasi oo fududayn doonta geedi u socodka dowladnimada soomaaliya xakaafi xaji maxamed shabe t v <nursing> muqdisho <word> <agnesian�ania> <nothingazioni>